wasiirka wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada Jubaland iyo wabdi uu hoggaaminayay ayaa booqday isbitaalka weyn ee deegaanka Dhuubleey ay wasaaraddu geysay qalab caafimaad oo casri ah kuwaas oo la doonayo in lagu dardargeliyo shaqada isbitaalka wasiirka ayaa ballan qaaday in si isxilqaan ah ay ku dhammaystiri doonaan shaqada isbitaalka inta ay ka awoodaan diyaarna u yihiin wasaaraddu in ay sii horumariso isbitaalka guud ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubaland mudane maxamed ibraahim oogle wuxuuna si qoto dheer uga hadlay muhiimadda ay leedahay isku tashigu degmada Dhuubleey iyo isbitaalkeeda baahiyaha guddoomiyaha degmada iyo dhammaan shaqaalaha isbitaalka ay noo soo gudbiyeen waxa ay kala ahaayeen saddex qaybood oo waaweyn qaybta qalabka oo hadda aanu maanta keenay dhismayaal baaxad weyn oo isbitaalka u baahan yahay iyo kordhinta shaqaalaha khaasatan dhakhaatiirta waxaan isleeyahay laba qaybood wax waan ka qabanay qaybna wax weyn ayaa noo dhiman qaybta aan wax ka qabanay waa qaybtii qalabka boqolkiiba 70 qalabkii loogu talagalay ee baahida ka jirtay waan keenay sida uu wasiir garas sheegay iyo xildhibaan kale qof nagu caawiyay ma jiro dad soomaaliyeed wasaaraddii iyo ilaahay oon tala saaran yaa waxaa keentay inaan maanta qalabka ugu muhiimsanaa ee caafimaadka weliba referral hospital looga baahan yahay inaan keeno isbitaalka Dhuubleey waxaan kusoo kordhinay dhakhtar cudurada guud se waxaa ka dhiman dhakhtarka qalliinka maxaa yeelay hal dhakhtar ah ayuu leeyahay isbitaalka baaxaddaas weyn iyo intaasoo tuulo ay ku xeeran tahay soomaalidu waxay tiraahdaa nin kastaba tabarti tabartanada hadda waxaan awoodnay muddada yar ee gaaban aan joognay inaan dhakhtar guud cudurada guud inaan keeno insha allahu tacaala muddada ku xigto markaan kusoo laabtay Dhuubleey isbitaalka oo intaan ka qorx badan ka bedelan iyo dhakhaatiirtu ay ka badan yihiin ayaan rajaynaynaa mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalka oo faahfaahin ka bixiyey agabka lasoo gaarsiiyey qalabka haddii aan u galo sida uu kala yahay waxaa ka mid ah CBC machine oo ah qalabka lagu baaro biochemistry machine oo asaguna lagu baaro noocyada baaritaanada kala duwan ee keliyaha iyo kaadihaysta iyo kaadimareenka iyo dhinac walbaba CBC machine oo hematology la dhaho iyaduna hematologyna waxa waaye waa baaritaanka guud ee dhiigga ee asaguna wax walba oo maaragtay qofkaasi lagaga shigsan yahay lagaga baaro waxaa kaloo halkaa yaalla iyaduna section machine oo iyadana qalab aad iyo aad muhiim u ah oo qalab caafimaad agab caafimaad ka mid ah oo isaguna loo isticmaalo qaybta dhallinka ee isbitaalka ka goona waxaa kale yaalla iyaduna delivery setis oo iyaguna fara badan delivery setkii aynu isticmaalaynay muddo dheer bay ahayd waxaa hadda ugu fara badan oo cusub ku horay lagu bedelayaa inoo keenay xildhibaan xasan yare oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kormeerka sameynaysay ayaa dhankiisa ka hadlay isaguna wadaamada caafimaadka ee arrimaha bulshada degmada wasiirka caafimaadka wasiirxigeenka caafimaadka maamulka isbitaalka guud ee degmada wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee goboleedka Jubaland waxaan aada ugu faraxsannahay inaan maanta ku sugannahay isbitaalka guud ee degmada Dhuubleey oo ah jarnal hospital safarkii ku horreeyey anigu wasiirka caafimaadka aan ku imaanay magaalada Dhuubleey waxaa la sameeyey ballanqaad bay ahayd wasiirku sameeyey ballanqaadkii aan u sameynay qeybaha kala duwan ee bulshada markaa isbitaalka soo booqanay in maanta wax laba bil ka yar inuu wasiirku isku fuliyo waxay tahay wasaaradda caafimaadka wax aad iyo aad farxad u leh awl cabdi cabdulaahi labaqiid jubaland tv Dhuubleey